dugsiyada today subay schools tarbiyeynta ubadkiya tacliin barashadeed iyo tubta loo maraayo toosan ee haboon iyo toobiyaha ay raacaan oo fariig baxaya barayaal ku tababaran cilmi tiro u leeyahay oo lagu tilmaansado today today baa ku caan baxay oo aad ugu tagaysaan dugsiyada today kuna yaal degaan ku haboon waxbarashada ubadka iyo daryeelkoodaba ardayduna markasta ay helayaan barayaal aqoon sare iyo khibrad iyo waaragnimo leh ayaa waxa ay qaadanayaan sanad dugsiyadkani ardayda iyo fasallo cusub oo isugu jira dugsiyada hoose dhexe ee today fasallada hore iyo ilaa kuwa sideedaad dugsiga sare ee today ayaa isna waxa uu qaadanayaa arday iyo fasallo cusub dugsiyada today waxa ay ku teedsan yihiin waqooyiga caasimadda hargeysa istaanka baabuurta jabuuti ilaa iyo kontroolkii hore ee jabuuti iyo agagaarkooda haddaba waalidiinta ubadkooda la jecel tacliintu hore hawgeeyaan today today schools faahfaahin dheeraadana weydii telefoonada qoraalkooda ku muuqanayo ha moogaanin dugsiyada today.